الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. بعد التحية waxaan salaamayaa dhammaan ka soo qayb galayaasha madashan qiimaha badan waxa weeyaan dhalinyaro waayeel rag iyo dumar waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka sidoo kale waxaan salaamayaa mudanayaasha barnaamijkan qaybta igala iyo marwooyinka inta markaan ka soo gudbo qodobka aan jeclahay inaan isira dul taago ama aan ka hadlo waxa weeyaan sixir bararka waxa loo yaqaan sixir bararka oo waxa weeyaan bariyahan aad loo hadal hayay isla markaana ah mushkilad taagan oo in laga hadlo ay waqtigeedii tahay guud ahaan markaanu ka hadlayno sixir barar yaani kelmadda sixir barar aynu qeexno waxa weeyaan korodh qiimaha ku yimaada alaabta la iibsanayo okay marka su'aashu waxay tahay muxuu yahay ama maxaa keena in alaabti la iibsan kar waayo in lacagti wax gooyn weydo in alaabti qaaliyowdo okay marka waa laba dhinac sida muuqata waa in alaabtu qaaliyowdo iyo in lacagtu qiimo beesho oo ay waxba gooyn weydo iyadoo alaabti aan waxba iska bedelin costiga ku soo baxaysay iyo qiimaha suuqa ku iimaanaysay iyo in alaabti costiga ku soo baxaysay qiimaha ku soo baxaysay ee suuqa ku iimaanaysay uu kor u kaco sida awgeed waxaanu dhihi karnaa sixir bararku laba waji buu leeyahay wajiga koowaad waxa weeyaan in lacagta wadanka taala ama lacagta la isticmaalo ee dadku isticmaalaan ay qiimo beesho sababta uu qiimo beelaysaana inay tiradeedu badato oo waxa loo yaqaan money supply-ga ama soo bixitaanka lacagta ee suuqa soo galaysa ay badato sida awgeed waxa badanaya dadka la gacantooda waxa soo galaya lacag fara badan way isqiimo jabinaysaa marka waxba gooyn mayso lacagtii qiimihii bay luminaysaa taa waxa la dhahaa sixir bararka ka yimaada xagga lacagta sixir bararku wuxuu kale ka imaan karaa iyadoo lacagtii waxba ku kordhin oo waxa weeyaan aan money supply badan jira ama lacag badan suuqa soo galin in alaabta qiimaha ku soo baxaysay ama ay suuqa ku iimaanaysay ama alaab kamida alaabaha kale alaab saameeysa ama adeeg saameeya mesela shidaalka oo kale oo ah yaani alaab galaysa shay kasta shidaalku waa saameynaya soo hadii shidaalku qaaliyoobo shay kasta qiimihiisa kacaya ama shay kale u dhigma shidaalkaas oo kale waxa jira alaabooyin fara badan oo yaani alaabooyin kale qiimahooda saameeya marka in qiimaha alaabtu xagga costiga ama qiimaha suuqa ku iimaanayso uu ka kaco labada dhinac buu ka yimaadaa sixir bararku asalkiisaba dhinac kale jira oo ah in la dareemo dadku ay dareemaan in shayga qiimihiisu kacayo isla markaa ay iyagu raadiyaan in alaab badan iibsadaan sida awga shayga qiimihiisu kaco yaani waa maxay dadka waxay filayaan ama kalsoonidooda ah in shaygan qaaliyoobayo ayaa lumaysa oo waxay aaminayaan in shaygan qaaliyoobayo sida awgeed iyaga waxay abuurayaan in shaygu qaaliyoobo oo mustaqbalku shaygan qaaliyoobaya hadda waa inaan gato sida awgeed shayga dalabkiisa badanaya ama raadintiisi sida awgeed qiimihiisa kacaya dhinacaana uu ka yimaadaa waa dhinaca saddexaad ama wajiga saddexaad ee sixir bararku ka yimaado okay marka inta ka nimaadno sixir bararku asalkiisaba waa laba nooc waa nooc dabiici ah oo waxa weeyaan sanadla ama sanadkii in aan qiimaha ashyaada wax ku kordhaan percentigaas hadduu ka bato 5% ilaa 5% laga gaarayo boqolkiiba 5 in shayga qiimihiisa ku korodho waa normal waana arrin tilmaamaysa caafimaad qabka dhaqaalaha wadankaas ama deegaankaas sababtoo ah yaani dhaqaaluhu waa koraya si marka koritaankaas uu isu balance gareeyo waa in alaabtii ama lacagta qiimaheedii ay lumiso 5% sida awgeed alaabtii ay gooynaysay boqolkiiba 5 ku biirto taas waxa weeyaan waxa la dhahaa health inflation ama yaani astaan u taagan caafimaad qabka dhaqaalaha oo hadii uu aan inta yar ku biirin stagnant bay noqonaysaa suuqo dhan baa istaagaya dhaqaalahaasna ma caafimaad qabo laakiin ka mushkiladda laga hadlo ee laga cabsado ee laga baqo ee dawada u baahan waxa weeyaan wixii ka badan 5% 10% in ashyaada qiimahoodu kordho iyo wixii ka badan wuxuu noqonayaa hyperinflation isla markaana wuxuu u baahan yahay in dawo iyo xal loo helo xaqiiqatan marka laga hadlayo inflation in la daweeyo cidda kaliya authority u leh ama waxa weeyaan awood u leh inay daweyso wax ka qabato waa cidda lacagta controlsha waa central bankiga
central bankiga ayaa wuxuu samayn karaa ama gacantiisa ku jira awoodda inuu balance gareeyo qiimaha ashyaada iyo qiimaha lacag isagaa wuxuu raaci karaa siyaasadaha monetary policy-ga isagaa samayn kara isagaa isticmaali kara toolska iyo qalabyada lagu balance gareeyo ama lagu dejiyo sicir bararka soo haddii aan monetary policy iyo central bank jirin way adkaanaysaa in lala tacaalo hyperinflation-ka meeshu doonaha ka yimaadeen saddexdii waji ku doonaha ku yimaadeen